السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساء يدلكين با ميل كستو أتوكتان كسور دوادا مركلا يو متكا مدى برامشا داني دي كوكو ترى غالي ما انتو إسنينا تاريخ دو ما انتو سدح يو طبان كبشا مي سنة كالباكون يعفر يالباتن برامش كينا وغو هرية وحانو دي كوكو سو قد بين دونا موضوعية كالدوان هل كيبو مريا دقال كي كسعودي مغالا دا غزة dagaal ka dhacay Rafah iyo Jabaliya oo aanu tafaasiil idin kaga hayno kataaibul qasaam oo wararkii ugu horeeyay maanta soo saartay dagaaladii dhacay iyo jabka ay u geysatay ciidanka Israa'iil taliyaha hay'adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee liraado Shabak oo markii ugu horeeyay qirtay in ay heli waayeen siraha iyo xogaha ku saabsan Hamas haddaba xaaladdaasu iyana warbaahin idin kaga hayaa waxaa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa Mareykanka oo sheegay in xuutiyiinta ay mar kale weerarro soo qaadeen oo ay ciidankoodii ku sugan badda cas ay ka hortageen haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza sida aanu la soconay Gaza shalay waxaa ka dhacay dagaal culus Israa'iil ayaa jihooyin kala duwan weerartay laakiin xalay waxay ku soo dhamaatay oo ay noo joogtay sheekadeena in nimankii la jabiyay khasaare xun loo geystay ilaa markii dambe ay sheegeen konton askari inay ka dhaawacantay haddaba xaal isagoo halka maraya ayaa saakay haddana mar kale dagaalo ka dhaceen haddaba wariyaha telefishinka Al Jazeera waxay yaab leh horta alidi sheego Israa'iil waxay tiri Al Jazeera waa ka xirnay dhulka aan anagu ka talino Gaza siday taa uga soo warramayaan wariyaasheedu way soo galayaan live meeshaana wax ka dhaceen halkaana wax ka dhaceen adaa sheegay marka nin khabiira oo la wareysanaya ayaa qosolkayga dhameeyay waxa la yiri ka waran Al Jazeera wali way shaqeynaysaa xataa ma aha channelka Al Jazeera ma markaasoo wuxuu leeyahay Al Jazeera Gaza ay ka shaqeysaa wali Gaza ma Israa'iil ah xukunto yiri Gaza ma Israa'iil baa xukun hadday Israa'iil xukunto waa kaas wariyaashi Jazeera iyo ha ka joojisa shaqadu dha marka meeshaasu waxaa ka soconaya wariyaashu toos bay uga soo warramayaan xaalku marka halkaasu maraya marka saaki wariyaashu marka waxay leeyihiin dagaalkii shalayto oo kale ma socdo maanta ilaa saakay markaan warbaahinta ku jiray oo aan baarayay oo aan xogtaydii soo aruurinayay wariyaal kala duwan ayaa jira wariyaal yiraa Ashraf Shariif oo Gaza ku sugan iyo qolooyin kale waxay leeyihiin dagaalo way socdeen laakiin kuwo shalay sidii oo shalay oo kale ma ahay duqeymaha dhinaca cirka Israa'iil wada marka meelo kala duwan ay iskoor imaadeen ka dhaceen waxay ka dhaceen deegaanka Jabaliya oo shalay si fiican loogu galay Israa'iil iyo Rafah oo maanta iyana dagaalo goos goos ah ay ka dhaceen marka hawl marka halkaasay maraysaa gabgabtii hore iyo waa weerareynaa iyo waxaas meesha kama socdaan dagaalo goos goos ah iyo duqeymo cirka ay baashi ay markale ku aruurtay inkastoo Israa'iil ay leedahay dagaalka waa sii wadi doonaa haddaba kataaibul qasaam ayaa durbaba war soo saartay saacada ka hor oo ay kaga hadlayso dagaaladii dhacay maantay iyo waliba khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Al Jazeera ayaa goor dhow wuxuu baahiyay warbixin uu leeyahay kataaibul qasaam waxay bartilmaameedsadeen mid ka mid ah baabuurta ciidamada wada ee qaada ee marka magaca xaafadda la yiraahdo Rafah ayay ku bartilmaameedsadeen. Warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay kataaib Cizaddiin Al Qasaam waxay sheegeen inay la heleen oo ay bartilmaameedsadeen gantaalna ay ku rideen mid ka mid ah baabuurta ciidamada sahyuuniyadda bariga waddada ku taala ee la yiraahdo George oo markaa dhinaca magaalada Rafah ku taala haddaba dhanka kale Al Qasaam war kale ayay soo saartay waxay leeyihiin waxaanu dagaal culus hadda kula jirnaa ciidanka gumaystaha ee soo weeraray Rafah. Kataaib Cizaddiin Al Qasaam waxay sheegeen inay ciidamadaasi
weerarka ku soo qaaday magaalada Rafah ay dagaal hadda kula jiraan waddada la yiraahdo George, taasoo ay soo galeen ciidanka Israa'iil. Waddadaasu waxay ku taalaa bariga magaalada Rafah. Dhanka kale, Al-Qassam waxay sheegtay in ay markaa gubitaanka baabuurka ciidanka ay u isticmaaleen gantaalka la yiraahdo Al-Yasin 105. Waaye marka Al-Qassam waxay tiri dagaalaha socda weli Rafax dhinaceedii bari, bariga waa meesha soo jirta macbar Rafax iyo Karam Abu Saalim meesha la yidhaahdo xuduudda Masar u dhow waa meesha weerarka ay ka soo qaadayeen. Halkaasaa marka dagaal culus ka socdaa. Marka waddo ay rabaan inay soo galaan oo la yidhaahdo George ayaa iskahormaadku ka dhaca la leeyahay. Waddadaasu marka waxay ku xiraysaa waddadii weyneed ee Salaaxuddiin oo aysan weli tegin oo laakiin la leeyahay waxay rabaan inay waddadaas mar tagaan. Marka dadka khubarada ah ee dagaalka ka hadlaya sida Jeneraal Falaaxi oo Aljaziira falanqeeya oo la weydiiyey wuxuu leeyahay waddadaasu way tegi karaan, dhib ma leh, nimanka dee taangiye wataan, duqeyme wataan, waddo inay tagaan muhiim ma ah. Kuwii gasada kalaba waddooyinka waa tageen, laakiin maxaa faa'iida uu ka dhashuu leh waddada in la joogay rabtaa, in laysku ilaaliyay rabtaa? Nimankanu dee godadka inta ka soo baxaan wixii waddada taagnaa nagta ka gelinayeen. Marka hadda Al-Qassam waxay leedahay dagaalkaasa hadda na dhex maraya oo ka socda dhinaca bari ee Rafax ayuu ka socdaa. Durbaba waxaan ka gubnay baabuur kuwa askarta qaada ah, wixii ku jiray lama yaqaano. Waa ku daayeen Al-Yasin hadduu ku da-o meesha ka soo noqod male. Al-Yasin kaala imtixaan ku noqday nimankan baaratay Israa'iiliyiin. Waa taay. Wararka kale waxay sheegayaan in Jabaaliya iyadana dagaalo goosgoosha ay ka socdaan. Dhanka kale, Xayi Zaytuun laftirkeeda duqeymo inay ka socdaan iyo dagaalo kale oo goosgoosha. Laakiin waxa leeyahay dagaalku uma xoog badna ilaa hadda sidii kii shalay oo kale, laakiin dagaaladu weli waa dhacayaan oo way socdaan. Qodobkaas marka halkaasi aan kaga gudbaynaa, barnaamijyadeenu waa saddex. Kan waa kii ugu horreeya, laba kala noo dhiman, wixii soo urura oo wixii kaloo soo kordha waa isla soconaynaa. Igu xirnaada barnaamijyada si aad maaragtay macluumaadka aad halkan ugala socotaan. Waayahay qodobkan labaad ee barnaamijkeena ugu horreeya maanta waxaynu ku faaqidaynaa sheeko ku saabsan hay-addii sirdoonka gudaha Israa'iil oo qiratay in Xamaas aysan waxba ka qaban karin. Xamaas sirdoonkeena waaba soo heli waayey kuleeyihin. Xamaasta waaba ka horreysaaba waxaan hay-addii sirdoonka Israa'iil labaay u qaybsan yihiin. Hay-adaha sirdoonka ofis, sirdoonka dibadda waxaa la yidhahdaa Muusaad, sirdoonka gudahana waxaa la yidhahdaa Shabaak. Shabaakta waa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil sidii loo eedeynayay, telefishinada Israa'iil looga qaylinayay, lalahaa waxay kala og yihiin ma leh. Sirdoon aan meesha ku hayna ma jirto. 7 Oktoobar wixii nagu dhacay oo dadkeenii lagu qafaashay haddayba ogaan waayeen qarashka intaasoo sano lagu bixinayay dhismihii la dhisay annaga sirdoonnada ugu qatarsan adduunka ah, annagaasaana wax ka jira male sidii loo lahaa. Ninkii taliyaha u ahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa maanta wuxuu qirtay in Xamaas ay gacan u taageen. Gacan u taagnu leeyahay, saasoo kale waay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo arrintaa laga qoray, waxaa la leeyahay hay-adda Shabaak ee gudaha Israa'iil u qaabilsan sirdoonka waxay si cad u sheegtay maanta waa ku fashilannay inaynu dadkeenna amni siino, oo macnaha shacabkeenna amni siino waa ku fashilannay leeyihin. Haddaba ninka madaxda u ah hay-addan oo la yidhaahdo Ronin Bar ayaa wuxuu sheegay waxaynu annaga laftirkeennu ku weynay 10 ka mid ah dadkii noo shaqaynayay, oo markaa waa ku fashilannay inaynu dadkeennu amnigooda ilaalino. Wixii dhacay 7 Oktoobar waa qiranaynaa u dhahay. Waxba waa ka qaban weyn, ma waaba ogaan weynu dhahay inay Xamaas waxaa sameynayaan. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa
وعذر طارنا إلا أماكن وان إلالين وين وحي صوص صعدة وإذين شيقي وين حماس وان إحجالي وين تبرتا إنتاس نقاع إيه نقاع رالي هذو وحبا التلفزيون ذا حكا قيل قيلين تبقى حماسا إنا نحقلنا وحكا صوهلنا وان أغانو ويرر كاس وين إني دمع سيهين أكو فشلنا مركا وحاربتين مركا أغادا وحاكن ووح نقاور ري عنك وقرن ويلو لي هاوشاس إيادونا هالكا ساكي قد بيدا نمكي سيطوكي إسرائيل وحي أمو قاريني ليه قعمها تاقني حماس قعانا أتاقني ليه وحن كفا الشلاني أيو ليه هاي تبكيني أمني قوذي إنان إلالنا وحي كس وحي كسو وجهن إنا إنو أغانا كفا الشلان حماس وحوذوا وحلو أغا كراوما دمان عادي با دمكاس دمكي وحواي markii gaza la soo galiyo wax kasta way la socdaan iyagoo godadka ku jira inta soo baxaan nagta ka galna maxay waa sirdoon nag marka waa niman aan caadi ahayn waaye waxa noo soo socda xuutiyiinta iyo mareykanka oo maanta sheeko ku dhex martay badda cas way noo soo socotaa laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan mutaaharaadyadii dhacayay shalay ilaa duraato ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen yurub iyo maraykan iyo adduunka xataa jaban tokyo indha yartii way soo taagan yihiin falastiin ay ku hayaan falastiin ha xorowdo falastiin ha guulaysato adduunka dhan ku hayaan israa'iil waa yaabanta war waxay leeyihiin war waxa kan annagay adduunkan oo dhan noo khidmayn jirin hadda dadkii oo dhan baa nagu kacay shee wax la yeela marka sheekada ugu yaabka badan jaziira waxay leedahay saakay xarunta baarlamaanka midooda yurub wuxuu ku yaalaa luxembourg ayuu ku yaalaa xarunta baarlamaanka ee luxembourg ee ku leeyihiin marka shaqaalihii meelay ka galaani waayeen waxaa dad hor dhooban qaylada ka yeeraysa maaragtay yurubiyanka adinka laftirkiinu tuugo tuuga dhashaatihiin dadkan ha loo gargaaro ha loo kaalmeeyo xerta iyo macalinka weyn haddaba socotaan ka joojiya waxa qaylo iyo boorar ay wataan waxa meesha ka socda waa yaabaysaan haddaba marka telefishinka aljaziira ay tusoo warbixin kooban marka hore waxa uu leeyahay isu soo bax ayaa wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka midooda yurub magaalada luxembourg waxaana lagu taageerayaa gaza ayaa lagu taageerayaa mudaaharaadyadaasi waaweyn ee halkaa ka soconaya waxaana lagu cambaaraynayaa weerarada cadowtinimada ah israa'iil ay ku hayso halkaas aljaziira qoreysa meelay shaqaalihii aada ka galaani waayeen adduunkii oo dhan soo ciriiri usoo noqdo ciriiri waa dee wax waxa ilaahay wata wehel uma baahna maqli jirta falastiin wehel uma baahna allah wata wehel uma baahna waa wuxooda ummad ilaahaya u kacday gaal iyo muslim iyo cid kastoo dulmi diidan waa kaceen ayada tuso mudaaharaadkii oo lagu hor mudaaharaadayo xaruntii baarlamaanka midooda yurub oo waxa ka dhaca ayaabaysa xaaladdu halkaasay maraysaa hawshaasu halkaasay ku nusan tahay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa nimankii xuutiga ahaa iyo ciidamadii maraykanka ee joogay badda cas iyo kuwii xulafadaysa ahaa ayaa maanta is ceyrceyrsaday malaha waxaa la waayey markab garoo meesha soo maray nagta ka geliyaan ayoo ma joogsanayaan xuutigii bog markii ay waayaan maraakiibta meelaha maraysa ay weerari jireen waxay leeyihiin warbaato iyo shalay iyo duraad iyo waxba maa meesha ma soo marin maxaa dhacay aye ayaga maa ku gegeyno kuwii meesha fadhiyey maraakiibtii dagaalka ah lagta laga gelinaa ayagaa lagu leexanaa marka meesha firaaqaba ma jirayso nimankan waa soo qaylayaan nimankan xuutiyiinta ah cirka iyagoo maraya imaanayaan meel inay wax un sameeyaan waayo wax ku ridaan
هذا مرك عايز تصور وركي قدام بي كسر بحي بضع الجزيرة وحلاها ذا مريكا كوا حي شجاني لي سوري دين ديارد عليه هي الحوثيين تأدرونا يدو دول مريسي خليج كعدن هذا تلس كده إذا ماذا مريكا كعيا وحى وربحين وصوص عري وكوش شجاي إن ديارد درونا وحوثيين تكت مد يمن أي كسر دين مال دش صراع خليج كعدن اللي رادو وحالا لشيغي إني سوح قصارا ديارات داسو جيشنين تاليسكا عيدا مدى مريكا كوحي شيغين إني ديارات داسو ردين وحالا الشيغين إني عيدا مدى سو قيب كيهين كوا إلالينيا بدا عالميقا أه سمركا لوغا إلاليو مراكيب تهالكا مريسا ويرادا حوتيينت حوتيينتا أي مريكا كوشيغين إني قطر كيهين عيدا مدى إسبحيسيغا أي كوسوغان بدا عس iyo waliba maraakiibta ganacsiga ee halka maraya pareeka kabaat ruto iska sheegay xootiyiintu waxay khatar ku yihiin oo yiri ciidanka isbaahisiga aanahay ee meesha joogay anagaba khatar ay weeyeen waa hooyo laayeen nimanka caadi ma aha waxay soo kala khatar ku yihiin oo kuleeyahay maraakiibta ganacsiga ee halka maraysa marka maanta diyaaradahaasi nagu soo aadeen waa iska dhicinay wax dhibaato ma dhicin marka hore u sheegay xuutigu waxay raadeen hadaan markab meesha marayo wayno kuwana ku barkimeenay diyaarada marte ninka hoggaaminaya diyaaradaha dhulka uu joogaa dhulka Yemen gudaheeda iska joogaa waa qeylaya hadu marku meela wax ka waayo kuwana ku leexinaa kuwan marka iyagu mar walba ma hooyaraayaan saasa nagta la isugu haya hadaba barnaamijkeedii ugu horeeyay maanta oo isniina inta ayaan ku soo gabagabeynayaa laba barnaamij oo kale ayaa noo harisaan hore idin kugu ballan qaaday maalin walba saddex barnaamij ayaan idin soo gudbin doonaa mid duhurkii ah iyo mid maghribadii ah xilliga Soomaaliya iyo mid waqtiga dambe ah oo maaragtay habeenkii ah oo isla Soomaaliya xilliyadaas ayaan idin soo gudbin doonaa kan wuxuu ahaa kii ugu horeeyay saacada kadibna barnaamijkii labaad iyo kii saddexaad oo jidkay ku soo jiraan wixii warar ay soo kordhana waa idin soo urun doonaa ku xirnaada bartayda Facebook iyo YouTube-ka labadaba si aad mar walba u helashaan macluumaadka iyo wararka xaqiiqda ee ku saabsan dunida gaar ahaan bariga dhexe fakar iyo aragti waxa aad qabtaan noogu soo qora qaybta commentska barnaamijka la share gareeyo oo like gareeyo hadaad nagu xusubtayna subscribe saar YouTube ka Facebook ka follow garee inta aan mar kale kulmayno akhyaaray nabadgelyo.